بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توا عن أول ناس ندا وذا اللي دلكين بمال كستوا جوكتان. هل كان يوم رقعتي تي في كسر وهذا برنامج كفلان قين تحق تعلمك. يورك وجود بي حالة وضن كأفغانستان. والله تمنك بشه أغسطس سنة كلام كن كو يو لبعتن. كوحدة طالبان يا كده واقضين يقول كجارتي دجال كأفغانستان. كدي مركي أيلا وريجين مجال دا عاصمة أه كابول. تاس او سو افجرتي دغال سعودي كدوات لباتن سنة وحي كدن بيه مركي حلفادا مرايكن كاي قبصدين دل كاسي دغالي هندا كوحدن ايا غعانتا كدغي مدحتو يدا دولاد ايا بربرتي كد مركي وعرري مدحوينها ودن كافغانستان اشرف غاني افاينو هادلي طالبان ايا ورباهنتا الجزيرة كويري دغال كي وا او دمادي كابول ايا قلالاسي سو بدشي يدا او ددك ديگان كيو اجانيب تا ايسكو ديين ان اي كبحصدان هل كاسي شقاله جرانك دياردها عالمي جاه اي مجال دا اياك على الريحة في صدودة هالك دادكونا اي كورديين لنك دياردها سيدا اي شيغين داد قوب جوغ يالا كابول وحايا هايد مجال دي اوغودن بيسي اي دالك افغانستان او ان كجرين غعانتا كوحدة داليبان داقال سعودة بلو اي مليشياتك كوحدة داليبان كسو قاب سدين انتا بدن ودنك تاس او ارقاح جليسي عالمك داليبان وحي أودو ده حوغيستي كد مركي أي دل كاسي كبحين إذا مدى ششيه وراركي أقودن بيه إيسو بحي وحا أي شيغيان إن أو مدحوينها أفغانستان أشرف غاني أو عرري دنك دل كا تجكستان بلسي الجزيرة أيا مردن بباهيسة إن غاني حاس كيسا تريها عيدا مدى يو لتليهيسا دنك أمنيك أي وعررين دنع مقالة ده لغو مقعابة تشكنت أو أه عاصمة ده أزباكستان وراركاسي وحالاقة سوحيكتا ميت كاميدا إلا لدي سقارك أه بلسي ولي مجرو والرسمي أه أو حقيقينا يا دالك أو عرري مدحوينها أفغانستان دولة دي سنة كما أي سن حالدين أرنتن فرين أو فيسبوك صوديقي أو غاني أو كل حالدي شعبك دالكيسة وحوكوشيقي إن قوان أدك أو أها إن أو كبحي كابول سي أو غهرتغو إن ديك أو داتو فرين تاسي وحو باهي وحير كهر إنت أو سن كبحين مقالة كابول هادي او دagaal ka dhici lahaa waxa halis gali lahayd nolosha malaayiin qof waxa uu yiri maanta waxaan ku qasbanaaday in go'aan adag aan gaaro kaaso aha in aan hor istaago Taliban oo doonaya in madaxtooyada ay qabsadaan ama in aan badbaadiyo dadkayga aan jeclahay oo aan difaacay 20kii sano ee la soo dhaafay hadda waan ka tagaya hadii ay noqon lahayd in tiro dad ah oo aan la xisaabi karin ay dhintaan xilliga dagaalka waxaan arki lahayn musibadii ka dhacday Kabul iyo dibaato weyn oo soo gaarta 6 milyan oo qof oo ku nool magaalada saxmad badan ayaa ka jirta wadooyinka ka baxa caasimadda dalka Afghanistan dadka ayaa isku dayaya inay isaga cararaan magaalada xisad iyo cabsi xoog leh ayaa ka jirta magaalada iyadoo dadka ajaanibta ah ay u xusul doonayaan inay muwaadiniintooda dad gurayaan dhinaca kalena Farzana Ilham oo ah xildhibaan laga soo doortay magaalada Kabul ayaa sheegay in dadka rayidka ah ay wadnaha farta ku hayaan kuwaas oo isku daya in ay dalka ka baxaan ama ay guryahooda isku qariyaan. Ciidamadii hore ee ka dagaalamaya Afghanistan ayaa walaac xoogan ka muujiyay in dalka uu u gacan galo cadow ay sheegeen inay la dagaalamayeen muddo 20 sano ah. Sargaal ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa warbaahinta dalkiisa waxa uu u sheegay in waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ay direyso in ka badan 1000 kale oo askari si ay gacan uga geystaan dadaalada dadgureynta dadka ee Kabul. iyadoo horeyna 3,000 askari loo diray horaantii 7-daadkan Mareykanka waxa uu Afghanistan u diray 3,000 oo ciidan si ay u badbaadiyaan muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalkaasi tani ayaa tirada guud ciidamada Mareykanka u diray Afghanistan waxa ay ka dhigaysaa ugu yaraan 6,000 oo ciidan si ku meel gaar ah u joogi doona dalkaasi sanadkii 2010 tirada ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa Afghanistan ayaa ahayd 110,000 oo askari haddaba maxaa dhacaya hadii Taliban ay la wareegeen Kabul Taliban ayaa gacanta ku dhigtay magaalada Kabul markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib. Kooxdan ayaa meesha ka saaray inay jiri doonto dawlad ku meel gaar ah. Waxay sheegeen inay Afghanistan ka hirgelin doonaan dawlad Islaami ah. Afayaan oo hadlay Taliban ayaa sheegay in uusan jirin argoos isla markaana ay ilaalin doonaan hantida dadweynaha balse macada waxa ka dhici doona gegida diyaaradaha halkaas oo dawladaha shisheeye ay ka daadgureynayaan muwaadiniintooda. Taliban waxay sidoo kale sheegeen inay ilaalin doonaan xuquuqda dumarka balse ay qasab tahay inay xirtaan xijaabka dalkaasi looga yaqaan burqa ee astura jirka oo dhan dad badan ayaa ka cabsi qaba
in Taliban ay mar kale xadidi doonaan xuquuqda ay leeyihiin dumarka. Hase yeeshee, warar dhowaan laga helay aagga ay qabsadeen Taliban ayaa sheegaya in haweenka aanan loo ogolaanin inay guryahooda ka soo baxaan iyagoona la socon qof maxram ah. Isla markaana shaqooyinka dumarka lagu wargeliyay in ay ragga la wareegi doonaan. Gaashaanbuurta NATO waxaa durba ay balan qaaday in aysan jiri doonin xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Kabul, isla markaana ay gacan ka geysan doonaan xiisadda ka jirta garoonka magaaladaasi. Qaramada Midoobay maxay ka tiri? Xogayaha guud ee qaramada Midoobay Anthony Guterres ayaa kooxda Taliban iyo dagaalyahanada kaleba ugu baaqay inay dejiyaan xaaladda si loo badbaadiyo nolosha shacabka. Bayaan ka soo baxay afhayeenkiisa ayuu ku sheegay in ay qasab tahay in wax laga qabto baahiyaha bini'aadnimo, xuquuqda iyo xorriyadda dadka oo dhan. Xogayaha qaramada Midoobay waxa uu si gaar ah walaac uga muujiyay mustaqbalka haweenka iyo gabdhaha yaryar, kuwaas oo bayaan lagu sheegay inay waajib tahay in ilgaar ah lagu eego. Guud ahaan caalamka idil ayaa aad uga amakaagsan waxa ka dhacay guud ahaan waddanka Afghanistan, gaar ahaan caasimadda Kabul iyo sida sahalka ah ee ay ku qabsadeen kooxda Taliban. Garoonka diyaaradaha ee Kabul ayaa hadda waxa uu yahay mid aad u mashquul badan, waxaana ka socda howlgallo badan iyada oo ciidamada shisheeye ee halkaasi ku suganna ay si fiican u xirteen aagaga garoonka, iyaga oo iska ilaalinaya weerarro kaga yimaada dhanka Taliban. Inkastoo Taliban ay sheegtay in iyadu aysan u soconin dadka baxaya ee ka tegaya waddankooda, balse ay diyaar u yihiin howlgalladaasi markii ay dhammaadaan in gabi ahaan waddanka ay meelaha uga haray qabsadaan sida garoonka oo ah meel aad u muhiim ah. Markii hore waxaa jiray qorshayaal dowladda Turkiga ay ku doonaysay in ay kula wareegto amniga garoonka diyaaradaha ee Kabul, hase ahaatee sida muuqata garoonkaasi si sahal ah lagulama wareegi karo oo garoonka waa ay ku sii socon doonaan ururka Taliban. Haddii garoonkaasi ay gacanta ku dhigaanna, waxaa adkaanaysa duulimaadadii garoonkaasi sida caadiga ah uga bixi jiray inay sii socdaan, sidoo kalena waxaa aad u adkaan doonta in garoonka ay ka soo degaan gurmadyo gargaar oo loogu talagalay dadka ku sugan waddanka Afghanistan. Haddaba, wax walba waxay caddaan doonaan kulamada soo socda ee golaha ammaankii qaramada Midoobay uu ka yeelan doono arrinta waddanka Afghanistan, waxaana sidoo kale suuragal ah in warbixinno ka duwan midda hadda la filayo laga soo saaro xaaladda Afghanistan. Haddaba, daawadaal wixii ku soo kordha arrimahan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka anaga intaas, intaynu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doonaa. Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.